صادق عبد محمد هدا وحا او كو غودو جيرا هاوشا ديارينتا كالونكا اي حارنتو لاغو ايبيو نوعيادا كالا دوان اي كالونكا اي سوبان سيفود ما سهرة على سو او دالكا ديب اوغو سو لاباتاي كانا تيمي دالكا انجريزكا اي يالا تيميد حال ابوركان او اي كهر جريسي دقمدا وابري مدو لباسانو اي شاقيني سا حارنتان او كريا او غارة كالونكا اي نوعيادا كالا اي نولياشا كو جيرا بادا سيدا ارغو ستادا وجدد ان كالها وحي اهيد ان دادكو اي هلان كلون نديف اه وان بكتيريا لحي in aan qof kasto gurigiis ku gaarsiin karno kaluunka delivery aan sameeyno oo ku soo dalban karo online oo ku soo dalban karo haduu rabo by telephone waqtiga dalbada within 10 minutes aan qancin karno qofka markuu naga dalbado inaan kaluunka gaarsiin karno asoo gurigiis joogin waqti ka bixin mooto ka bixin time ka qasaarin anaga inta badan hadda at the moment 14 kaluun ayaan ka aan iibinaa kaluunka oo ka mid ah qeyraadka ugu horeeya ee uu haysto dalkeena ayaa leh faa'iidooyin badan waxaan xaruntan masaara cala soo ay kor u qaadeysa fursada shaqo ee ay dhalinyarada ka heli karaan dalka in shaqo abuur la soo biyo wixii wadankeena ka soo baxo la soo geeyo alaaburka ila tamid sahara cala soo waxa uu ka mid yahay kuwa fara ku tirsa kuwaas oo dalka qaruub joogta dib ugu soo laabanaya ay gelinayaan tani waxay qayb ka qaadanaysaa kobaca dhaqaalaha dalka maadaama khayraadka dalkeena halkan laga heli karo isagoo noocyo kala duwan nadaafad iyo tayo wanaagsan dhalinyaro kala duwan ayaa halkan ka howlgasha kuwaas oo qabta howlo ay ka mid yihiin diyaarinta kaluunka iyo in qofka soo dalbada adeega Soban Seafood ay si fudud ugu geeyaan halka uu ku sugan yahay marka horta doomanka caadi ah ka soo qaadanaa intuuna dhulka soo taabanin kabacdi waa keenna intaan keenna waa dhaqnaa meeshaas aan ku dhaqnaa kabacdi mashiin aan u isticmaalnaa marka mashiin aan u isticmaalnaa kabacdi waxaan suubinaa een tag away baalada tag away-da aan u isticmaalnaa bacdaas aan ku sii kaafad gareynaa ka bacda delivery aan geynaa anaka hal abuurka saara cala soo ay la timid dalka ayaa ka mid ah kuwa ugu horeeya ee fursadaha u abuuri kara ka faa'iideysiga kheyraadka dalkeena sida kaluunka waa shay macaan oo cunna malaayiga horaas loo yiri moola ku sii cunna malaayiga cilmiga cadeeyo cunna malaayiga noocyo kala duwan oo kaluun ah ayaad halkan ka heli kartaa oo masaara cala soo ay diyaar kula tahay waxaana kala mid ah kuwaas noocyadaas tartabo gaduudo jabeel yumbi jeedar wayambura iyo kuwa kale kuwaas oo laga yaabo inaadan weli maqan laakiin halkan cilmi kale ayaad ka korsan doontaa ayuu cabdiraxiin warbaahinta qaranka muqdisho